حفلة دان أو لغو ديرقلنا يدفع عدد سدح اللباطنات كباح ذا جامعة مقدشو عيا مانتا وحا كاقب قليل مسؤولين كاتسان وزارة وحبارشاة دالكا حلبان كاتسان لبضاء قليل بارباك الجمهورية دا ما ملك سارة جامعة مقدشو واردين أرديد قلن جبين يسي إيمر تشرف كاردوان قدومية جامعة مقدشو دكتور إبراهيم محمد مرسل أيا أهم بلي أرديد مانتا قلن جبين يسي هم بليو إيا بغادين إن عنو الدرو والدين تشرفت له هل كلمة ربعنا نراهضة وحوية وحي عدام عدا كسو بارتين مدودة جوكتين لح سنو شن سنو أفر سنو عدو اللي بإنتي جوكتي إيا نارتي عد هادا مرتين هرتين مدى الصوماليين إيا هل كان فرد ده إيا كوا إنا غمقان إيا ديبادة كفرسان أي ملايين تا إنتا عد كورنا عرتين صونا بارتين إنا الفلسان إنتا دردارة نوغو فلانغو إنا الفلسان بلان تعدو مدى الصومالي كا قادين مامل كا جامعة كا قادين والدين تهور تيدا كا قادين ومدى الصومالي يضعنا ايدي فير سنة يسو وحانان كوكال صونا هاي إن أدفلين دونتان بيدين الله تعالى وتكسو بيح دونتان وحان دي الله هاي سيانا دي كل ديرين مر لبادي مر صديحات هنباليو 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 بارك مدى عرضي ذا والله اللي ورباهم تعيا كهل لدرين كوضا aniga ku hadlay maanta afka waalidiinta ardayda qalinjabiyeyaasha jaamacadda muqdisho waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda dadaalka iyo hufnaanta iyo ardayda tayada leh ee soo saartay iyo juhdiga dheer ee ku bixisay anigoo ka mid ah haddana mar labaad ardaydii ka qalinjabinaysay isla jaamacadda aniga oo inaa master's degree aan qaato anoo 1950 iski dhashay inaa maanta qalin jibiyo waxaan keenay laba walxaato mid waxa waaye jacaylkayga waxbarashada midda labaadna inaan mashquulay iyo midda labaad inaan ilaaliyo midda saddexaad inaan ilaaliyo hufnaantayda waxbarashadayda dhan kale mas-uuliyiinta ka soo qabgashay xafladda ayaa bogaaday jaamacadda muqdisho oo dhowr ilaa tan kisan la soo dhaafay u adeegaysa bulshada soomaaliyeed waxaan si xoog badan run ahaan ugu faraxsanahay 72 sano ka hor sidii odayaashu u sheegeen geedkii la tallaalay inuu maanta intan oo ubaxa oo bixiyo 72 ka sano ee soo soo socotay waa wax aad iyo aad loogu farxo annagana waxay noo tahay run ahaan cumri labaad maalin kasta waxaad noo tihiin dhalasho cusub oo anagu dhalanaynaad noo tihiin waxaan hal markii hore hambalye leeyahay ardayda qalin bedelanaysa maanta waxaan leeyahay guushii waa gaarteen horumar baa gaarteen waddadii laydinku dhaariyey maanta inaad u hoggaansataan inaad daacad ka noqotaan waxaa barateen ummaddana wanaag u horseedaan aniga waxaan sanatarka markii laga soo taga ka mid ahay waalidiinta ardayda u qalinjibinayso marka waa ku faraxsanahay inaan la qaybsado farxadda waalidiinta ardayda quruxda badan khaasatan gabdhaha soomaaliyeed oo hooyooyinka ah iyo gabdhaha qalinjibinaya maxaa yeelay annaga waxaan golayaasha ku matalnaa ummadda soomaaliyeed khaasatan gabdhaha soomaaliyeed marka waxaan idiin rajaynayaa guul horumar barwaaqo hadda guulaha looma sinna ardayga jaamacadda muqdisho ka qalan bedeshay mustaqbalkiisa waxaan isleeyahay waa ka duwan yahay ardayda kale ee jaamacadaha ka qalan jibiyey maantay waa maalin qalin bedelasho waxay u dhaxaysaa waqti la soo dhaafay iyo waqti hadda bilow ah xafladaha qalin bedelashada waxaa la yiraahdaa waa xaflado waxa weeye barbilow barbilow cusub oo mustaqbal barbilow cusub oo waa la soo xiray waa cusubna waxa weeye la aadaayo waaga cusub oo la aadaayo waa qofku wuxuu gacantiisa ku samaynahaa ambaqaadkiisii waaye waa suuqii shaqada waxa weeye uu gelin ahaa waa maanta ugu culays badan yahay oo sumcaddii jaamacadda uu dhabar ku sitaa
جامعه مقدسو او اه جامعه ugu horeysay ee laga hirgeliyay wadanka burburkii kadib waxay soo saartay kumanaan arday oo adeegyo kala duwan siiyay bulshada Soomaaliyeed ardayda maanta qalin jabiyeen waa dufcada 32aad ee jaamacadda Muqdisho ee ka baxda iyadoo dufcada ugu horeysay ee jaamacadda ay ka qalin jabisay sanadkii 2001 Abdulqadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho